taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaanshaan la sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa shir guddoomiyay kulan oo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan saraakiisha booliska garoobay, taasi oo ku saabsanaa xoojinta iyo muhiimadda ay u leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee ammaanka iyo sida ay laga maarmaan u tahay in la dardageliyo istaraatiijiyada amniga si looga hortago falalka dhibaatada ku ah ammaanka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyagoona ka warbixiyay ammaanka guud ee caasimadda. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa la isla qiray in ammaanka guud uu yahay mid 100% aad u wanaagsan, wax dhibaatana aysan jirin xilligan. Taliyaha ayaa si gaar ah ula dardaarmay saraakiisha amniga in ay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga oo ay la leeyihiin bulshada degmada Garoobe. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, iyo dhammaan laamaha guddoomiyaasha xaafadaha oo gaar ah iyaguna u shaqeeyay, oo aan rabno inay sii laba jibaaraan shaqooyinka. Aad iyo aad baa saaka shaqooyinkaas aan uga mahadcelinayaa cid walba oo gacan ka geysatay, oo isku duubnida leh, oo wadajirka leh, oo waxa weeye kalsoonida leh, oo waxa weeye wadaniyadda leh. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha inay si dhow ula sii shaqeeyaan taliya saldhigyada iyo cidda la shaqeynaysa, si aynu dalkeenna u badbaadino sharwade iyo nin dhuumanayana aynu gacanta ugu dhigo. Sidoo kale qaybta u xilsaaran ciyaalka moobilada furanayay oo iyaguna aada u yaraaday oo ay yar tahay haddeer waxyaalaha laga sheegayo, taasna ay mawl u tahay inay si dhow ula shaqeynayaan dhallinyaradu ee booliiska iyo dhammaan cidda ku shaqada leh oo shaqada ku jirta, oo iskuullada, jaamacadaha dhallinyaradii joogtay ay si volunteera ku shaqeynayaan, oo ay mar walbaba ee booliiska garab taagan yihiin oo gacan ka siinayaan cid kastoo isku dayda, iyaguna ay yihiin booliis si gaar ah iyo booliiska kaydka ay yihiin oo nala shaqeynaya. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradaasna shaqada ay nala hayaan iyo waqtiga ay na siiyaan oo na soo wacayaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay waqti kastana helayaan oo aan xafiiska fadhino oo aan u adeegayno bulshada ay ka muuqan doonto shaqada aan u hayno bulshada. Waxaana leenahay waa intaasoo aynu iskala sii dhowaano, waqti kastana aan ku bixin doono dalkeenna iyo dadkeenna. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin. Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.